دكتورك aad u mahadsan yahay waxaan jeclahay in dadka martida inoo ahaa lagama wada gaari karo waxaan jeclahay dadka jaaliyadaha metela ee magaalooyinka looga yimid inaan qof kasta 5 daqiiqo siino si aan wax uga faa'iidno iyaga waxaan rabnaa inaan wax ka faa'iidno waxaan wax cusub waay malihin wax walba waan naqaanaa marka waxaan hadalka siinayaa hadda Ahmed Daahir oo ka socda Nordhorn بسم الله الرحمن الرحيم دمان دليرتا وايلكا waxgaradka iyo jahliyada cusub ee halka lagu aasaasay dhamaan bulshooyinka ka socota marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh bacda salaan waxaan salaan diiran iga sida magaalada aan ka yimi kula dad badan ma yaqaanaan baan u malaynayaa magaceeda waxa la yiraahdaa Nordhorn waxay ka tirsan tahay gobolkan iminka maanta joogna caasimadiisa haddaan erayaroo kaftana ka horeysiiyo hadalkayga dhowr jeer oo ka qayb galay maxay ahayd jahliyadaha gobolka kulay kuma arki jirin gobolkeena caasimadiisa oo markaan dhinacayga eego Bielefeld iyo Kassel haddaan dacaayay ayay ku arki jireen masal oo jiray war ma hadda gobolka malaha caasimadiisa mar hadday meesha ka maqan tahay waxaad u socotaanba waa khalad marka maanta haddii aad jahliyad aad samaysateen aad iyo aad baan idin bogaadinaya idinkuna mahadnaqaya iyadoo waqtigu kulay igu yar yahay hadalkayga soo gaabinayo maadaama anaga martin loo yahay oo gobolkaygii maxay ahayd martin loo yahay aad iyo aad baan idin bogaadinaya dhalinyaradiina iyo waayeelkiina maxay ahayd gartay inaad jahliyadan samaysataan kulay way iska yar dhib badan tahay inaad maxay ahayd adkaysataan oo maxay ahayd adkaysigeeda aad lahaataan baan idin rajaynayaa ilaahay ku guuleysta ee maxay ahayd aakhirka guulka gaadhay ilaahay idinka yeelo wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh aad u mahadsan yahay madamis aad u mahadsan yahay Ahmed hadana hadalka waxaan siinaynaa Ahmed Soomaali oo ka socda Hamburg السلام عليكم وسلامتين marka hore reading the section read Hanover iyo nawaaxigeeda sorry saxafi aan ahay waa cod dheer waxa la yiri 5 daqiiqo la siiyay anu 5 daqiiqo waxba kuma soo koobi karo nin hadal badan baan ahay waxaan jeclaan lahaa 30 daqiiqo ugu yaraan in la siiyo taasi waa kaftan runaantii waxaan isugu nimid madal aad u qurux badan oo laga soo shaqeeyay waxaan mahad gaar ah u dirayaa Allah subhanahu wa ta'ala oo noo suurtageliyay maanta inaan halkaan isugu imaano gaar ahaan waxaan mahad gaar ah haddana u sii dirayaa dhalinyaradii ka dambeysay xafladda tan quruxda badan inay soo abaabusho intayda isugu imaanay sida ii muuqato waxaa laga yimid gobolo kala duwan waxaa laga yimid Bremen waxaa laga yimid Hamburg waxaa laga yimid ma soo koobi karo Jarmal badankiis waa laga yimid 16 gobol Jarmalku uu ka kooban yahay taasna waa wax qurux badan Soomaali inta la eegay isku keeno jaaliyada tan halkan lagu dhisayo runtii anu waxaan oran karaa waxay timid xilligii loo baahnaa oo baahida loo qabay sababtoo ah si aad la socotaan haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed ama qoomiyadda Soomaaliyeed ee ku nool Jarmalka waxaana haysta caqabado badan waxaana bilowday maalin cusub ama waa cusub baa noo bariyay waayihii hore way adkeyd in la dhiso jaaliyad balse hadda dhalinyaradii timid dalkan marka ay isdhexgal fiican sameeyeen waxay ogaadeen baahida ugu weyn maanta ummadda Soomaaliyeed haysata inay tahay in la helo jaaliyad iyagu u gaar ah si ay wax ula qaybsadaan ummadaha kale ama qoomiyadaha kale ee degan dalkan Jarmalka caqabadaha ugu weyn Soomaalida ku haysta Jarmalka qofna uma baahna maanta in loo tilmaamo qof walba garanaya laakiin tusaale waxaan u soo qaadan karaa arinta jinsiyadda waxaa naga haysata dhibaato aad u xoogan haddaanu nahay qoomiyadda Soomaaliyeed ee ku nool halkan sharci walba oo la siiyo qof Soomaaliyeed waxa lagu qoraa dhalashadiisa lama aqoonsano
taasna kulligiin waa ka wada warqabtaan waxa kaloo jira caruurta oo kale caruurtu markay halkan noogu dhalato waxaan haystaa caqabado xoogan oo ah inaan helno warqadaha aqoonsiga dhalashada marka jaaliyadda tan iyo jaaliyadaha kale ee hadda laga dhisayo Jarmalka waxay ka shaqayn doonaan in waxyaabahaas oo dhan ay fududeeyaan oo ay dawladda iyo dadka Soomaaliyeed ay isku xiraan tusaale jaaliyadan maxay ka anfacaysaa aduu shakhsi ahaan haddii reer Hanover tahay haddii reer Nido section tahay waxay ka anfacaysaa ugu yaraan inay u doodo xuquuqdaada ugu yaraan inay kula tagto xafiis aad u maari weyday inaad wax kala soo baxdo ama aad wax ka keensato ama aad tuumaysid xuquuq aad leedahay inay halkaas ku jirto bay waxay sameyn kartaa u tagi kartaa oo ay la doodi kartaa oo ilaa iyo heer maxkamadeed ay la fuuli kartaa oo ay xuquuqdaada halkaas kaaga soo dhicin kartaa anu waxaan ka imid gobol la yiraahdo Hamburg runtii waxa ku nool gobolkaasi Soomaali badan laakiin kama jirto jaaliyad hayeeshe hadda waxa socda dhaqdhaqaaq aan wadno aan ku doonayno inaan ku dhisno jaaliyad waxaan nahay urur dhalinyaro ah oo la magac baxay isxilqaamayaal urur dhalinyaro ah oo la magac baxay isxilqaamayaal waxaanu qabanay barnaamijyo badan oo ay ka mid yihiin wacyigelin aan u sameynay dhalinyaro nolosha ka dhacay waayo waxa jira dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo yimid Jarmalka aanan haysan aqli ku filan kaas aanan haysan aqli ku filan waxa uu aqli ah idinka intiina halka fadhida haddaadan ka qaban wadada xun uu maanta ku socdo wuxuu dilayaa sumcaddii ummadda Soomaaliyeed guud ahaan taasna adigoo gurigaaga jooga bay kugu iimaanaysaa oo ay ku saameynaysaa sidaa darteed waxaa ku qasban tahay inaad wacyigelin u samayso kan walaalka wadada xun galaya aad tiraahdo ka joog oo aad xasuusiso wadadii uu soo maray si uu noloshiisa u dhisto si uu u ogaado in ay ka dambeeyeen hooyo iyo aabo ama reer ay hayso ama duruuf ama danyar ah ayna ku soo tacabeeleen ama reerku waxa ay haystay ay soo dhaafiyeen si wiilkoodu Yurub ugu yimaado markuu Yurub yimidna uu noqday nin nolosha ka dhaco oo beertaas gala intiinaas ay mas'uuliyadda ka saaran tahay inaad dhalinyarada ka wacyigelisaan talabaad waxa weeye reer Hamburg hadaanu nahay waxaan wadnaa ololahaas aan ku doonayno inaan ku dhisno jaaliyadaas waxaan rajaynaynaa xaflad tan la mid ah inaan qabsano annaguna aan ku shaacinayno jaaliyadeena inkastoo ay jiraan dhalinyaro hore iyagu diiwaan gelin isugu day inay sameeyaan jaaliyad balse waxba noogama qabsoomin mar kale baan rabnaa inaan isdiiwaan gelino marka tan guud anigu shakhsi ahaan aan idin kula dardaarmayo anigu matalayo Soomaalida Hamburg waxay tahay hal isku duubnaado ma tarayso waxba anigu waxaan ka imid NFD ama Kenya dhulka Soomaalida Kenya anigu waxaan ka imid dhulka Soomaalida ay gumaysato Ethiopia anigu waxaan ka imid Djibouti anigu waxaan ka imid Somaliland anigu waxaan ka imid Koonfurta ama Puntland ma soconayso waxa kaliya meeshan lagu wada joogo waa Soomaalinimo dhammaanteen waa inaan ku wada joognaa Jarmalka waa inuu sareeyaa calankaas buluuga ah waa inaan dhammaanteena aan gabaad ka dhignaa calanka buluuga ah qof walba oo jooga Jarmalka waxa uu sharci ku qaatay ama xuquuqdiisa uu ku helaa qaxootinimo ama magangeliyo uu ku helay calanka buluuga ay magaca Soomaaliyeed Soomaali waxa la yiraahdaa shanta Soomaaliyeed hadda aan soo sheegay dhammaantood waxa mitala calanka buluuga wixii ka soo har waxaan u aqaanaa Djibouti inay gumaysi ku jiraan Soomaaliya ay kamid yihiin sidaa darteed ma dhihi karaan annagu calan baan leenahay meel la isma soo taagi karaan ama calan kale ma soo agdhigi karaan taasaan leeyahay haddaba ninkaan ogoleen calankaas Soomaaliyeed buluuga inuu sareeyo munusqaamow ninkii ka soo horjeesta waxaan u sheegaynaa asagana inuu raadsado wada kale uu magangeli ku weydiisto wadankan waa furan tahay markasta waa soo dhaweynaynaa waa walaalkeena qofkii fikir noocaas qaba laakiin hal mid aan ka sinnaano aan iska ilowno wixii wadankan uga soo tagnay aan mar walba maskaxda ku hayno halka aan joogno iyo sidii asaagan aan ula tartamayeen waxaan kaliya kula tartami karnaa oo aan idin kula dardaarmaya in hal mid aan ahaano calankaasna uu astaan noo aado aad baan idin salaamaya wabillahi tawfiiq السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا سلام يا دماتين كربا وقيلنا يا وأنا سلام يا دماتين
waxa weeye maanta halkan waxaan ugu soo dhaweeyey jaaliyadda cusub ee Hanover aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa haddaan nahay dhalinyarada ka timid magaalada Hillside waxa weeye hadal badan hama buuxsho waxa weeye faa'iidooyinka ay leedahay jaaliyad in la sameesto waddankan Jarmalka aad iyo aad baa looga hadlay faa'iidada ay leedahay in la isku xirnaado oo Soomaali ma tahay wax lagu qabsado aad iyo aad baa looga hadlay ku maadsan yahay waxa weeye waddankan Jarmalka waxa la aqoonsan yahay wax loo qabanayaa lala soconayaa la taageerayaa wax walba loo soo bandhigayaa marka tahay dad isku xiran bulsho wada socota oo aan faquuq lahayn horena u soconaysa Soomaaliya waa la socotaan 25 sano ama 30 sano ugu dambeeyay waxa meeshan qaxootiga wada dhiga dhamaanteen fiiri dadka dhamaan ninka ugu yar wuxuu jiraa 15 ninka ugu weyn wuxuu jiraa 35 afartan wax gaaray male kulligan waxaan nahay qaxooti fahmaysa waxa halkaan la dhigay guriya yaradaysta waxa halkaan la dhigay dhamaanteen markaas aad u fiiriso qof walba wuxuu qaxooti ku yahay Jarmalka waxa lagu leeyahay here is Deutschland halkan waa Jarmalka waa ina shuruucdeeda raacdaa sababtu maxay tahay adiga dhulkaagii adiga ka yimid fahmaysa waxa wadankan yaala dastuur waxa yaala shuruuc waxa jira hay'ado kulligood waxay qaabilayaan bulshadu markay tahay jaaliyad fahmaysa waxa weeye jaaliyadda Hanover waxay bilow fiican u tahay shacabka Soomaaliyeed markaan leeyahay Soomaaliya waa mid meel walba ka yimaadaan halkan Jarmalka mid bay ka yihiin jaaliyaduhu waddanka waa ka dhisan yihiin caqabadaha jira awlaad baa jirta waxa weeye waddanka lagu wada dhalay waxay u baahan yihiin matalaad fiican inay ka helaan ummadda Soomaaliyeed iyo jaaliyadaha ku dhaqan waddanka Jarmalka waxa weeye aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa waxa weeye waxaan filaynaa annaguna sidoo kale haddaan Hillside matalayno inaan inku dayan doono in garab socon doono aan noo noqon doontaan tusaale fiican inaan annaguna ka tashano aayaheena aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa waa dad baa rabaa waayaranimo horta konton jira ku jira anigu waan ku jiro rag badan soddon kaliya ma aha konton jira ku jiro marka anwar baan ku soo dhaweynayaa anwar Soomaaliya islaamka siin salaame bilaayin ma waleetiin horta Soomaali horta ma ay maxaa tirilay ka hadalaase unu dhan ma ay maxaa tirilay laakiin malaada Soomaaliga iyo calankaas noo dhahay muhiimadii taas horta juuda badan la giliyay dadkii oo walaawan hasuubi dad hanuun fayluway may baa ku dhawaayeen jaaliyada heer Hanover dhalinyaradan oo Soomaalida oo fikirka fayl oo saliimka ay wadaan oo qabiil aan lahayn walba aan lahayn ya geeka Soomaali masuulinti iyo waa hortureen kastay markuu may baa noo dhaxeeya horta Soomaali oo wada anaba ma ay maxaa tirinka ka hadalaw ilan keer xamar ay lan ku kooy lan koonfur kooy may noo dhaxeeya calanku noo dhaxeeya Jarmalkana may nii qaabilsiya magaalada Soomaalida okay madiana hangnagada qudbada hangnagada oo ana qudbada aan hadii siin jeedo hangnagada walbadan fikir hadal wal eri doo wal tara hore lan eri adduunyada isin aragaasan may baa nabada naas luugu leh bulsho oo shal tabsan ama bulsho tafaraaro ka jira hormar mideeras dalkiina wala ka tabi ka qalroogo markuu saalafade oo bulshadun Jarmalka ka degan shacabkun Jarmalka ku nool see wallan la qiibsade aan shaleeday wal qiibiyaan managadaas markuu maysin kala dardaarmay magaalada Soomaalima in la adkeeyo jaaliyadan heer Hanover dhalinyaradan saliimka oo qabiil aan lahayn walba aan lahayn oo geeka danqadeen dareen oo no geeka Jarmalka dhaladi oo ada dhali ama kan ada dhalo doonta
ama habartaada guursi doonto walyakiin dhala doonto ya walyakiin dhala doonto wal adduunyada wal ku xun adduunyada wal ku xun ma jira walaalayaal biliis istagaysiray adduunyada wal ku xun ma jirta lan walba habara guursado fada wadankuuna ka dhala هلا كاره ولا قاقوس من اللي اللي كاره باسبورنا من هاي اللي كاره دباتو جاليد والقبض كي اللي تسين شيئين ما يبغى جاليد بدنا عرقني جاليد ونأنفعاس مقالة سومالي ودنا نقول أنفعاس ما يلا فلا مركون إن التغييره أول التغييره يعني قلب السليم إن يتسافى مركون دو بدنا ملسين ترى سوى لك دساو فضل سوى لك دساو عرقته اسمع هذا الدراسة عن جدي إلا أي حالة يستقال ساعة إلا أي 8 ساعة مينما يوم الاسكيراين وأنفع حفلتهم قروح لبنان الله الصوبي اللي حبلوا الله دساي هو دايما دير دسون هو يسين أرتان ونهبلوكم مفرانا وركين لهم فرانا والبيه كوفايل لسان ده هو بحماده لنقول بدله كوكا لكن أي والله بربوريني يعني سوى اللي سوى لك والله بربوريني مركون ما يسين كل دار مي بولشي الصومالي وحين كل دار ما بولشي الصوماليات on rabaa inaa idin fahansiiyo sida wax lagu dhiso way adag tahay sida wax lagu burburiyana aad bay u fududahay rag baa aqligooda saliimka ka shaqeysiyay noloshooda ma aragtay oo habeen u soo dhacay xafiis walba garaacay xafladan quruxda badan qarashaad ku bixiyay oo ayaga juhdi geliyay oo sameeyay haddana haddii la yiraahdo maxaad waxaas u qabateen qofkii ka xumaado guddiga in loo waco ayaa la dhihi karaa guddigiina miya khilaafka noocaasa jiro guddiga marjaca loo laabanayo in loo celiyo oo la yiraahdo marjaca loo laabanayo in loo celiyo oo la yiraahdo guddi maatiinaha annaga qaladkaan adiga tabanaynaa haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed haddaan rabno bulshada Soomaaliyeed haddaan rabno waa idin soo jeedinaynaa yacni qofkaana naga qaldan saanaan wax u rabnaa saan noo qabto ayay dhahayaan marka maxaa la idinka rabaa jaaliyada faa'iidada ay leedahay xafiisan adiga garaaci karin sida wiilkaas walaalkayga uu ka dhawaajiyay ay jaaliyada ku garaacaysaa ubadka aad dhasho haddii lagu dhaho naagtaada 9 bilood ku foololaysay oo iyada xanuun ay ku dhashay oo lagu yiraahdo cunugaaga baasboor uma hayna aqoonsigiisana ma aqaan haddii lagu dhaho maxaad qaban kartaa wadankiina kuma laaban kartid baasboor Soomaali keenay wajiro maxaa la ninka rabaa marka yaa loo arkin shakhsiga oo ku jiro guddiga xumaantiisa yaa loo arkin ha loo arko gaca Soomaaliyeed hadduu qaldan yahay hal dhaho guddi miyaa kaaliya waa naga qaldantiin waxaan hala soco saan hala yeelo laakiin hebel baa xumaaday anna waa xumaana yaa la sameyn wax wada lahaanshaha waa wada leenahay gebigeena magaca Soomaaliyeed aan wadaagna wax waa wada leenahay hadalkaygu waxaan ku soo ganaanudayaa jaaliyada waxtarka ay leedahay annaga ku soo aragnay Yurubta kale dhibaatada ay leedahay waa ogtiin markaan waxaan idin sheegaa jaaliyadan la dhisay oo juhdiga la geliyay hala taageer nabadaha naas la nuugle nabadu naaska la nuuglay أول ما سيهاي كل أنا بقول كيف بقول ما فهمي أنا بقول كيف بقول ما فهمي أنا اسكو بلا كوكويني اسكو بلا كوكويني أنيس المهمة ده وأول كهالله وحياة هاي كل أنت ده ونوش أنت هرانا قيلهم بهذه الصومالي نمو أنا حتى كاسة يفرض لكن كان أنت قدبا كاسة يفرض إبقى لو كاسة يفرض نفتي أوكي sababtoo aniga awar isku magaalo ka nimid aniga koonfuraan ku dhashay wax ku soo bartay ku soo koray qixi baa noogu horeysay intaas haatiin marka waxaan rabaa hadalka inaan siiyo hadalka waa dheeraanaya xoogaa dadku waxay jecel yihiin inay hadlaan dadku waxay jecel yihiin inay waxay aaminsan yihiin sheegaan innagana fursad baan u siinay macnaha jaaliyadu waa inta ummadda leh innaga leh qofkii raba inuu hadlo oo soo gudbistay uu hadli doona gadaal baan u dhigay dadkii qorshaha igu jiray baa hadda siinaya laakiin qof alla qofkii raba inuu fikrad soo kordhiyo wax lagu soo daro wax muhiim ah noo sheego ereb Allah ka dhaw ka qaadanayna taas diyaar waay okay بريمين ولا ويميا
بريمين أي كجوجي بريمين بريمين يا والله يا السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته مركود هذا سلام إن شاء الله تعالى أنا كسرنا بريمن وحاورت آدي أدو ما دعين له جودي كمان أنت آدي أو ماشان نسوق معني درتو أو نقوم ارتقاء أنا جو أهم بريمن ولا كل وحوائنا نيجي يرى لكن هذا أنت الدير به والله دا أنت كلنا أرودي ميا إن شاء الله تعالى آدي أدو ما سنتين ما دام أنا مرتقاء وأنا ذكرنا إن شاء الله سيد موسى صدقوا بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليكم السلام ما مقليسان إنك صلى قاضي يوم مرتين أنا وأنا كنت لقينا هذلو مركا دي لبضي دي إيري واقع تورنا يهدي لها يدمو مركا ورق وحان سلام يا قدقة هانوفر وجالية دا المرتقى دي بان سلام يا مرلباد يوم مرتدحات iyo marti sharafta ka soo qeyb gashay oo meel kasta ay ka timi marka dhamaantiin waxaan ku salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh salaan kadib anigu hadalka sii badin maayo waxaan maaragtay guddiga iyo dhammaanteen kula dardaarmayaa cabsida ilaahay anigu sheekh meehi ee dhammaanteen haddii meel la isku yimaado waxa fiican ilaahay maaragtay dadka la xusuusiyo oo maaragtay farti kafaara la iska tuuro marka arintaad maaragtay waxaan dhammaanteen maaragtay ku dardaarmaya cabsida ilaahay baan ku dardaarmaya guddiga iyo jaaliyada maaragtay Hanover iyadana waxaan kula dardaarmaya in arinta maaragtay si fiican maaragtay loo maamulo oo si fiican maaragtay Soomaalida loo soo dhaweeyo oo si fiican maaragtay hawsha ay maaragtay ku dhawaaqeen ay u hirgeliyaan oo ay si fiican maaragtay hawsha maaragtay ay u hirgeliyaan marka sidaasaan maaragtay iyagana kula dardaarmaya oo Soomaalida ay meel kasta ay joogaan ay isku yeeraan jaaliyadaana dhammaantood ay la xiriiraan Jarmalka asmaqalno intaasaan iyagana kula dardaarmaya mar labaad iyo mar saddexaadna waan salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu reer Hanover hadalka waa u dambeysaan martida le kan hore reer Hanover fariimo badan bay imanaya laakiin idinka ugu dambeeya reer Hanover ugu dambeeya cidii hadlaysa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan u maleynayaa codkayga idin wada gaaraya baan u maleynayaa horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Soomaali gobolka Nether Section iyo dawaaxigeeda degan oo maanta iskugu timid hal meel oo ka shiraya in ay aayahooda ka tashadaan aad baan ugu faraxsanahay sababtu waxa weeye anigu hadda meeshaan waqtigaan soo galay intiina meesha joogta nus ma dhalan baan u maleynayaa waqtigaan soo galay aniga meesha marka waxaan ugu faraxsanahay waxay tahay waxaanan arag waxa maanta dhacay oo kale ma arkin aad baan ugu faraxsanahay aad baan u soo dhaweynayaa waliba waxaan ugu mahad celinayaa dadka ugu abaabulay in ay sameeyaan jaaliyadan waqtiga hadda xaalka sidii uu yahay waa loo baahnaa in la sameeyo jaaliyad u qabata shacabka ama shacab weynaha Soomaaliyeed wax u qabata waa lagu dhibaataysan yahay meesha dhibtu kaliya maaha sharci leeyma siin maaha dhibtu waa badan tahay aad iyo aad bay u badan tahay marka jaaliyadu waa inay noqotaa mid ka kaalmaysa ama wax tarta xataa almiino wax yar baa ahaatee sidii dhibanaha Soomaaliga ee degan Nether Section iyo nawaaxigiisa ay u kaalmeen lahayd anigu wax kale ma oranayo waxaan leeyahay dadaalka maanta la sameeyay yaa looga kala dhaqaaqin meeshaas dadaalka maanta la sameeyay waxay tahay aas waxay u tahay wax qabad isu imaan
xataa iswargelin is-ogaasho ay is-og yihiin dhammaan shacabka hataa dad badan baan bartay aniga obool aniga aan ahay qof ku xiran soomaalida cusub ku xiran aan ahay haddana wajiyaal badan oo aan aqoonin baan bartay maxaa keenay inaan barto waa jaaliyadda la dhisay iyo oo maanta meesha lagu abaabulo ama amaabulkeedu uu socday taasaa keentay idinku xataa qudhiina qaar aan is aqoon baa jiro oo maanta bartay jaaliyadda xataa taas way tahay sabab waxtar kaliya maaha waxaan kaliya aan leeyahay jaaliyadda maanta la aas-aasay bilaa calaykum guddiga iyo ku tirsanahaba yaan la noqon mid la dayacay bas yaan la noqon anagu hadda ka hor dadkii hore meesha joogay waa aasaasanay jaaliyaddii hore ma u socon qabyaaladna ma kala kaxeen reerreerna ma kala kaxeen lacag xumina ma kala kaxeen waa haysanay lacag waxaana kala kaxeeyey keliya waxaa way dadaaliye xumo dadaal xumaana kala kaxaysay marqaanti wuu iiga yahay asad iyo cabdinaasirba dadaal xumaana kala kaxaysay dad inkastoo la yaraa dad yar oo isku duuban waa lahaa laakiin dadaal ma jirin tan waxaan farayaa oo aan mar walba faraya oo aan leeyahay dadaalku ha ahaado mid joogto ah oo socda oo xataa haddii guddiga hore laba guddi baan u malaynaya magacaabay uu guddiga hore dhaqaaq waay kan dambe waa inuu yahay mid dabada ka riixa si jaaliyadii ay u noqoto mid qotonta hadal badan ma hayo intaasaan idin leeyahay waana mahadsantihiin salaamu calaykum waraxmatullahi السلام عليكم دمان waa idin salaamay dadka Soomaalida halka isugu yimid waxaan salaan qaaliya marka hore ka wadaa reer Osnabrück runtii aad baan ugu faraxsanahay horta iga raali bilaal kale markaan ka hadlay hadalku waa iga dhacdhaca haddii hadal khaldani waxaan ku hadlo maaragtay wax weey iga raali waxaan leeyahay horta jaaliyadii wax laga hadlay wixii macnaha faa'iidadeeda iyo hawlaheeda iyo waxay maaragtay noo leedahay waxa weeye wax aan maaragtay ka sii oranayo ma jiraan laakiin tusaale yar baan rabaa inaan maaragtay halkan idinka siiyo jaaliyadda faa'iidada ay leedahay waxaa ka mid ah hadda ka hor waxaa dhacday anigu waxaan ka socdaa magaalada Osnabrück waxaa jiray nin walaalkeena oo ma hadda ka hor aduu sanad ka hor ku dhintay magaalada Osnabrück asdhegeysano dad baa waxay qabaan nin yar bay wadin weyn baa hay dhegeysta marka tusaalahaas waxa weeye nin baa wuxuu ku dhintay magaalada Osnabrück markuu ku dhintay waxa weynay ma garanaysaa dadka noo aasla meesha waa garanayna Jarmal baa la joogaa marka wax la aasaayo dadka Turkida haddii meesha jaalida ka jirin marka Turkida baa u tagnay waxa la igu yiri waran see u baabacsantii min jaalid iyo wax lahayn runtii aad baa ma garanaysaa Suudaanti baale dadka kale oo dhan baale annagu ma lihin walaalay aan offer baa ninka noo aasay marka dhalinyartaan hadda cusub ee la doortay aan offer loo doortay runtii waa dhiirigelinayaa waa la wada aqaana rag waxtar iyo maaragtay aan ku aqaan weeye waxaan rajaynayaa inay ku fakaraan inay gobolka dhan u yihiin ma garanaysaa gudoomiyayaal aysan ahayn kaliya meel Hanover runtii aad baa idin salaamaya hadal badan meelahan oo kale ma garanaysaa aad ugama hadlo saa darteed hadalka waa soo koobaya aad baa idin salaamaya dhamaantiin salaamu calaykum waa mahadsan yahay haddana 5 daqiiqo waxaan siinayaa maxamed jaylaani muumin بسم الله الرحمن الرحيم وان السلامي مرتدا waxaan salaamayaa dhalinyarada waxaan salaamayaa dadka meesha fog nooga yimid waxaan salaamayaa jaaliyadda cusub waxaan soo dhaweynayaa guddiga cusub waxaan leeyahay farifool ma dhaqdo waa in magaraysa la isku duubnaadaa waxa weeye dhagax la isu furo waxaan leeyahay anigu waxaan ahay reer Hanover waxaan matalayaa odayaasha magaalada Hanover wax yar istaagaysan fadlan idinka raaliya maya ogaas mihi Mustafa leeyahay magacayga soo dhawaada barasho wanaagsan waxaan u sheegayaa horta marka hore dardaaran waxaan siinayaa nimankan dhalinyarada oo guddiga cusub ah iyo jaaliyadda cusub waxaan dhahayaa
hanover waxay soo yeelatay jaaliyado badan haweeye xagga dambe waana waxna waa noqon waayeen horena waa u socon waayeen waxaan rajaynayaa inaad adkaataan waxaan rajaynayaa inaad noqotaan kuwii hanover meel fiican gaarsiin lahaa oo weliba horumar gaarsiin lahaa waxaan wax yar taataabanayaa jaaliyad qiimaha ay leedahay iyo isku duunaamshaha soomaalida aniga qabiil wax weeye ma aha soomaali baa waxay ah saddex qof oo isku reera haddii reer hanover ay wax u qabanayaan anigu waa soo dhaweynayaa nafaca ay leedahay waxa weeye jaaliyaddu haddaan ka warramo waxa weeye jaaliyaddu waxay leedahay awood aan magaraysa waxa weeye la garan karin waxaa garan kara qofka ay ka maqan tahay laakiin qofka haystaa ma garan karo awoodaha ay leedahay waxa weeye magaalada hanover waa magaalo weyn waa caasimadda nethersax arda quraan soomaali macallin ah oo u dhigo ma jiro macallinka arda quraanka soomaalida hanover u dhiga waa nin eritreyaan ah maalinku doonana waa soo cayrayaa maalinku doonana wuu soo xiriistaa waa dhibaatooyinka hanover dhibaatooyinka ay leedahay baa ka mid ah haddii hanover waxaan soo taagnahay iyada oo nin xabsi ku dhintay annagoo hanover degan oo weliba joogno reer hanover fara badana nin soomaaliya wuxuu ku dhintay xabsi lama ogeyn nin suudaaniya soo ogaaday waxa weeye waxaa loo gudbiyey dadkii uu ninkaanu ka soo jeeday oo weliba waxay degan yihiin holland waxaana loo ka yimi holland waxaa la yidhi ma ogtihiin in magaalada hanover nin meyda idiin yaal oo weliba xabsiga ku jiro waa la baraarugay waktigii inta xabsiga laga soo saari lahaa meydkiisa waanu la soo wareegi lahayn waxa weeye dhibaatadii naga raacday waa la ogaa haddii waxa weeye waxaanu tagnay waxaanu samaynay waxaanu hoos fadhiisannay niman caraba jaaliyadood baanu hoos fadhiisannay iyagaa noo keenay markaasaa meydkii la aasay jaaliyaddu waxay leedahay arrimaha noocaasa haddii baa la yidhi jaaliyad lahaan lahaydeen xaaladda dhan waad la socon lahayd waana ogaan lahaydeen waxa weeye marka hanover waxay u baahan tahay jaaliyad waxaa timid jaaliyad cusub waa soo dhaweynaynaa intii magaraysaa wax kasta oo wata afkaartooda annagu waa soo dhaweynaynaa muhiimaddu waxa weeye inaynu helno wax qabad muhiimaddu inaynu helno wax muuqda muhiimaddu inaynu helno wiilkan isbitaalka jiifaa dhakhtar uma baahna oo daawo uma baahna laakiin wuxuu u baahan yahay wax gargaara wuxuu u baahan yahay wax ka warhaya wuxuu u baahan yahay wax fasiraad iyo luuqadda turjumaanahan ugu noqda ninka cusub oo maanta hanover soo galay oo isagoo hadda sheekada hadda cusub isagoo aanba lacagba la siin oo negatifeka usoo dhacayo wuxuu rabaa wax caawina oo lacag siiya buu rabaa waxa ina ka maqan oo Germany ina ka maqan waxa inoo ka soo dhicin karaa waa isku duubni iyo jaaliyad wax kale ina ka soo dhicin karaa ma jiro innagana markaynu isku duubanahay oo jaaliyad leenahay Germany waxay noo arkayaan dad jira iyo dawlad jira oo waxaan leenahay waxaan nahay ummad loo hagaago meel loo hagaagana leh laakiin markii aadan lahayn oo saa u kala yaacsannahay oo nin walba tiisa wado nin walba maganaysa waxa weeye waa dhibaata ku dhacaysa halkiisana laga faa'iideysanaya waliba anu khaasatan waxaan aaminsanahay Germany waa meelaha ugu badan in ummadda la isku duubo waxa soo galay waa dhalinyar yar waxa soo galay waa ilmo yar waxa soo galay waa 15 jiro 14 jiro haddaanay helin dad caawina haddaanay helin dad wax u sheega haddaanay helin qof diinta magaraysa u sheega waxa weeye hadda waan ognahay waxa joognaa meesha joognaa waa Yurub badweyntaasaynu joognaa dalkeena waa ka nimid Soomaaliya isku duubni baa wax inoo ah qoomiyadu doona ha ahaado meeshuu doona ha ka soo jeedo ninka isku keen xira oo inaga waxina ka dhiga waa inaga wax inoo ah waan salaamaya inaan hal ku dheeraado mar rabo marka wada mar rabo soo dhaweeyay jaaliyada waxa weeye walaal jaaliyadan Hanover ma aniga tii ugu horeysay mid tan ka horeysay iyo mid labaad inta waan u soo joogay waana soo wada arkay xilkan maanta naloo doortayna kuma faraxsani waayo waa hawl culays baan qaado waxaan diyaar u ahay xilkan maanta qaaday berri marka la igu yiraahdo xilkan waad ka soo bixi weyd hawshiisa iskaga deg inaan ka dego qofkas waxaan kale idin sheegay horta Soomaalidu meelo fara badan oo kala qaybsan bay ka timi inankii inaga horreeyay horta si fiican buu hadlay halkan waxaan ku joognaa Soomaali kaasuun baan inay wada xukumaa waxa weeye Turkidu caalam bay leedahay masaajidkoodu ugu dhagan yahay de qof waliba inuu astaan yeesho oo astaantiisa soo qaato ceeb maaha waxa fiican horta inaan horta isu wada calo xaadnaano
ilaahayna ku sugnaana xaqa ilaahay jaaliyaduna inagun bay dan inoo tahay waxa weeye ilmo yar baa halkaa ku dhalaysaa mise waad kaxaysanaysaa masaajid kurdi baad la tegaysaa inuu carcararaabaad ka baqaysaa waayo dadka halkan fadhiya hadday kuraan naga saar xaq bay u leeyihin laakiin markaad masaajid soomaaliyeed la timaado hadduu cararo iyo hadduu ku kaajaba ka ku xigaa ka masaxaya dhib ka arki maysid waxaan idiin sheegayaa walaal waxaan idiin sheegayaa walaal horta xilkaana loo doortay insha allah waanu dadaalnaa inaan ka soo baxno haddaanu se ka soo bix weyno ka ugu yar ee soomaaliga ayaana bedeli karaa xilku waxa weeye ma aha xilkan waa qaatay waxbaan ku ahay hadduu qofku maamulka jeclaado waxba ma qaban karayo qofku waa inuu is-eegaydhaa maamulkaa waan qaban karayaa iyo ma qaban karaya xilkan ha layga bedelo oo meeshaan ku habboonahay aan qabto waxaan kale idiin sheegayaa macaawa markaa halaa ku cashaan waxaan usoo taagnaa jaaliyad tan dhisan mid ka sii horraysay oo intaan saa u casheennay kadinkaa laga wada baxay oo aan dib loo sii halkay looga sii qaadin jaaliyaddaa maanta aynu iskugu nimi ee intaasoo juuday soo gelinay een tuulooyin ka nimi waxaa loo baahan yahay in aad nala wada shaqaysaan oo aan berri haddii laga toban baa la iskaga baahan yahay aan tobanka la iska waayin waayo bishii wuxuu kaa dhibaya ma jirto markaa waxa weeye walaal insha allah waynu wada shaqaynaynaa noona soo duceeya xilkaan loo doortay ilahay nagu asturo assalaamu calaykum waraxmatullahi soo dhaweynayaa gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda liibaan cumar بسم الله الرحمن الرحيم مرت شرفت كسو قيب قشي iyo umada Soomaaliyeed meesha wada timaad salaamayna waxaan idinku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu codka oo dhashay ma bedeli kariye inta ma dhaafsiin kare waa eegsana xoogahay horta waan baasantiisa aan soo sharafteen noogu imaadeen meesha waxaan soo wadnay muddo badan horta jaaliyaddan muddo badan waa soo wadnay intii noo soo qabsanay tawar intaan baa naga noqotay waxaan rajaynaynaa inaan ka shaqeyno ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay iyo jaaliyadda sidii loo dhisay dhismaheedii inaan ka shaqeyno meeshay nala tagtay iyo haddii aan qabo weyno anaga xilkii la doortay sidii gudoomiye ku-xigeenka oo kale haddii aan waxaan qabaa haddii aan ka soo bixi waayo maamulka lay dhiibay xilkii lay dhiibay in aan ku soo siimo ummadda Soomaaliyeed oo ii dhiibatay xilka maadaama waa soo gabagabaynaynaa waa maasantiin anaga inaan maaragtay hadda nooma haboono maaragtay gudoomiye ku-xigeenka gudoomiyaha koowaad aan ku wareeji doonaa anaga waxaan noola doortay inaan shaqeyno shaqadeena lama gaarin waa shaqayn doonaa haddii alla idmo waa inaad noo soo ducaysaan garbeena soo istaagtaan annagana waxaan maaragtay niga ballan qaadaynaa haddii aan naga weynaato aan wadi weyno inaad meesha noogu dhiibteen nigugu keeno waa maasantiin markii aan ragga nooga yimi meesha la yidhaahdo iyo dumarkaba Hamburg, Bremen, Kassel, Osnabrück iyo magaalooyinka kale oo ay ka mid tahay Hildesheim, Darmstadt iyo inta kale oo ay ka yimaadeen ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad baan waxaan ugu soo dhaweynaynaa magaalada Hannover waxaan uga mahadcelinaynaa sida sharafta iyo karaamada leh oo Soomaalinimadu ay ku jirto oo ay waxa weeye noogala soo qayb galeen xafladan quruxda badan oo aan ku muujinayno inay Soomaalidu wax yeelato wixii ay yeelatana ay noqoto waxay ummadeeda iyadu isku anfacdo marka aad iyo aad baan halka uga mahadcelinayaa inta ka soo qayb gashay xaflad waa maasantiin hadalkii intii wax sheegaha iyo intii waanaha intii wixii loo baahnaa waxa sheegay raggii iga horeeyay waxaan ku soo koobayaa anagu waxaanu leenahay hadaf cad oo aanu leenahay waxa weeye ummadayada Soomaaliyeed oo Hannover iyo nawaaxigeeda degan inaanu dad isku duubanaa noqono dad midaysanaa noqono aanu isku raacno Soomaalinimada taasaana deeqda qof walba oo anaga naga mid ah jaaliyadeedu waxay u furantay qof kasta oo Soomaali ah waan ku soo dhaweynaynaa ciduu yahay iyo wuxuu aaminsan yahay baan ku diidayn fikrad buu nagu soo dari karaa fikradii oo qabo oo saxan buu nagu dari karaa wixii khaldan buu sixi karaa shuruucdu wax ku soo dari karaa aad iyo aad baan waxa weeye u dhageysanaynaa waxaan hadafkeena waxa weeye ugu weyn inaanu midayno ummadda Soomaaliyeed wixii tabaraaruqan aan meesha ka saarno wixii khilaafaad oo jirana waxa weeye inaan wada hadal mar walba ku xalino oo miiska talada dhigno baa naga go'an aad iyo aad baad u mahadsantihiin Soomaaliyeed
sida sharafta la noogala soo qayb gasheen xafladan waxa weeye waa salaamantiin anu intaas ku soo koobaya dhammaan horta waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka ka soo qayb gasheen jaaliyadda Soomaaliyeed ee meesha lagu aasayo waxaa idin leeyahay ana hal mid aan ka dardaarmayaa ee tahay qabyaaladda in la iska daayo qabyaaladda dad badan baa qabiil maaragtay qalbiga ugu duugan yahay qabiilka iska daaya 25 sano waxay dalkeena nabad ugu dhalaada waa qabiilka iska daaya aad baad u mahadsantihiin waana ku faraxsanahay inaan halkan maanta joogo daamishtaadna kolley waa xogteedu waa dheer tahay waxaan filayaa waa magaalooyinka ugu badan Soomaalida ee waddankan waxaa ka jira ururo badan mid togan iyo mid tabanba waa leedahay fariinta daamishtaad maxaa yeelay ilaa 7 urur 5 urur 6 urur baa jira 6 urur magaalo ay ka jirtana waxaan u malaynayaa waa dareemaysaan oo waa khilaaf iyo iska hor imaad iyo waxaas ku dhasheen laakiin fariinta kaliya aan wada waxay tahay annagu waxaan leenahay oo daamishaad ay leedahay masaajid 5 maalmoodba carruurta waxbay ku bartaan waxyaabaha ugu wanaagsan ee hadda daamishaad ay magaalooyinka u dhow sida Kassel iyo meesha la yiraahdo Wiesbaden iyo Offenbach waa magaalooyinka iyaguna leh jaaliyad daamishaad oo kala arrinta labaad aan rabo inaan idin sheegana waxay tahay agsan daawadayaal idilkiinaba meel kasta oo naga daawanaysaan maanta waxaanu joognaa munaasabad ballaaran oo lagu dhisayo jaaliyadda gobolka Niedersachsen gaar ahaan magaalada Hannover iyo nawaaxigeeda waxa halkaas isugu yimid Soomaali aad u fara badan oo ku nool gobolkan gaar ahaan caasimadda Hannover waxay doonayaan inay dhistaan jaaliyad waxay soo dhistaan xubno kala duwan gudiyaal sida gudoomiye ku-xigeen iyo xoghayn qasnajahaye madax sportska qayb kala duwan ma soo koobi karo iyagaan doonayaa codkooda inaan maqalno ugu horeyn magacaaga Siyaad Abdiraxmaan waxaan ka tirsanahay guddiga xalinta khilaafaadka siyaad maanta munaasabadan la qabtay lidinku caleema saaray siyaad u aragtaan wallahi waxaan u arkaa runtii inay tahay calaamad u soo iftay ummadda ku nool gobolkan waxaan rajaynayaa inay saaxiibada hadduu ilaahay yiraahdo inaan wax ka bedeli doono xaalka hadda yaala in sha Allah ta'ala taas rajaynayaa waa maasanta siyaad walaal magacaaga Xamsa Laala waxaan ka tirsanahay guddiga muraajacaadka waa tahay jaaliyadii Soomaaliyeed ee gobolka Niedersachsen gaar ahaan magaalada Hannover iyo nawaaxigeeda halka lagu dhisay maanta mas'uuliyad culus baa lidin saaray qorshiin muxuu yahay qorshahaygu wuxuu yahay inaan ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan caawino inaanu isqabsano waa dilaacay waa in Soomaalida oo dhan ay wada socoto waa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waa mahadsan tahay magacaaga walaal magacay waa Xasan Cadceed waxaana ka mid ah guddiga fulinta waxaana ka mid ah qaybta arrimaha bulshada waxaan u baahanahay in jaaliyad Soomaaliyeed aan halkaan ku sameeyno si Soomaalida Hannover ku dhibaataysan aan u caawino inawaaxigeeda marka arrintiina maanta ayay noo bilaabatay horena waa nagu soconaysaa hadduu ilaahay ujeedada jaaliyaddu maxay tahay marka waa inay caawisaa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan Hannover iyo nawaaxigeeda waa mahadsan tahay magacaaga walaal Maslax Maxamed Cali maslax bal xilka jaaliyaddan cusub lagaaga magacaabay noo sheeg halkan waxaa taagan dhammaan guddigii jaaliyadda ay ka koobneen jaaliyadda xilkaagu muxuu yahay xilkaygu wuxuu yahay ummadda Soomaaliyeed inaan wax u qabto oo maaragtay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aan gaarsiino deeq iyo meel walba ay taagan yihiin inaan ku caawino xilkana la saaran waa xil weyn adoo shakhsi ahaan maxaa guddiga ku saartay dadka Soomaaliyeed halka isugu yimid maxay ku saareen aniga waxay khilaafaadka tahay guddiga fulinta ka tirsan guddiga waa tahay dhibaato xooggan ah jirto Soomaalida Jarmalka ku nool oo xagga dawladda Jarmalka ka haysta dhanka sharciyada dhan walba arrimaha iyaga maxay idinka qorshaysan waxaan ugu qorshaysan waxyaalo badan inaan dadka caawino nimanka xabsiyada ku jiro ilmaha carruurta oo maaragtay waalidkood laga qaatay ilmaha inaan ka caawino oo aan maaragtay u soo dhicino ilmahooda si sharciyeysan aan ugu soo qaadno meel walba ee Soomaali joogtana inaan maaragtay deeq iyo wax walba aan gaarsiino waa mahadsan tahay magacaaga walaal Cabdiqaadir Macalin Maxamuud Cabdiqaadir jaaliyadda xagee ugu magacaaban tahay gudoomiyaha guddiga marjaca waa tahay marjac waa meesha ugu dambaysa marka ay isqabsadaan xubnaha shaqaynaya ee committee-ga
ama guddiga shaqaynaya ay u soo laaban lahayd jaaliyadda haddii arrintaa ay timaado adigu ka guddoomiye ahaan dhankaasi marjac maxaa kuu qorshaysan waxaa ii qorshaysan inaan xubin ka ahay arrinta khilaafaadka inaan xubin ka ahay isku dayi karana awoodana khibradna u leeyahay inaan wax kastoo dhaco aan xallin karo waa tahay marjac baa tahay guddiga marjacaad guddoomiye u tahay soomaalidana isqabqabsi kama dhammaado dhallinyaradan hadda halkan la soo taagay inaysan arrintaasi isqabqabsiga ka imaan doonin ma ku kalsoon tahay adugu aad iyo aadaan ugu kalsoonahay waayahay waa mahadsan tahay magacaaga walaal magacaygu waa axmed maxamuud salaad axmed maxamuud salaad jaaliyadda cusub ee maanta hanover laydinku caleem saaray booske aad u taagan tahay anigu walaal waxaan ahay guddoomiyaha jaaliyadda hanover waa tahay axmed waa guddoomiyaha jaaliyadda hanover bal xilkaasi lagu magacaabay waa xil culus oo horey loo qaban waayey adaa u bareeray see u aragtaa wallaahi waa xil culus oo waxa weeye caqabado badan ay nagu gadaaman yihiin laakiinse u baahan karti iyo waxa weeye in qofku leeyahay hadaf cad marka aniga iyo asxaabtayda anoo kaashanaya raggan garbahayga taagan waxaanu ku guulaysan doonaa oon rabnaa inaan ku guulaysano wax allaale waxa caqabadaha haysta ummadda soomaaliyeed hanover iyo nawaaxigeeda ku nool wax walbana waxaan rabnaa wixii annaga dhexdeeda ka jira inaanu qaab wada hadal ku xallino wixii dawladda iyo waddanka ku nool ay nagaga maqana waxaan rabnaa annagu midaysan inaan xafiis walba iyo meel kastoo wax nagaga maqan yihiin inaan miiska u garaacno aan dharaan xuquuqdayada waanu doonaynaa annagoo ismidaan doonaynaa annagoo midmida dooni maynaa annagoo midaysan baanu doonaynaa marka sidaa wey midda kaloo muhiimiyadda leh waxa weye waddankan annagu waan nimi waa ku soo barakacnay waxaan rabnaa waddanka inaan integration fiican ku samayno waxaan rabnaa waddanka inaan isdhexgal fiican ku samayno xagga waxbarasho xagga aqooneed intaasoo xirfadood waxa weeye iyo xagga isboorti xag kastaba waxa weeye waan dhexgeli karnaa waddanka marka bulshadayadan inaan ku wacyigelino inaan lama huraan tahay inaanu dadka aanu la degannahay sida ay u dhaqmayaan aan ula dhaqanno waxa weeye si fiicanna u dhexgalno wax badanna waxay yaqaanaan aqoonta waddanka hataa aanu ka faa'iidaysano si biri ka maalin ciyaalkayaga iyo waddankayaga iyo dadkiinu waxa weeye aanu magacooda sheeganayno wixii aanu nin dhallinyaraa tahay xil horey loogu bareeri waayey in dad loo magacaabo ama jaaliyad ay isu soo taagaan baad qabatay soomaaliduna waa iska eed badan tahay sidaad u kala qancin doontaa wallaahi waxaanu ku qancin doonaa qof walba oo walaalkeen oo soomaaliya inaanu la fadhiisanno geed dheer iyo geed gaaban baanu talada u fadhiisanno qof kastana aanu isku dayno wuxuu uu tusanayo inaanu wadahadal ku dhammayno qof walbana aanu ku qancinno wixii macquul ah wixii aanu ka tanaasuli karnaa mar walba annagu aan tanaasul waa tahay maxaase ka codsan lahayd soomaalida hanover iyo guud ahaan gobolka nider section oo jaaliyaddan ay matali doonto waxaanu ka codsanayaa dhammaan hanover dadka ummadda soomaalida ka nool iyo nawaaxigeeda iyo gaar ahaan guud ahaanba gobolka nider section inay waxa weeye ay nala shaqeeyaan dhabarkeega istaagaan hil iyo hooba nala garab istaagaan insha allah sidaasaan ku guulaysan karnaa waan rajaynayaa inaad ku guulaysan doonto xilkaasi ama mas-uuliyadda culus lagu magacaabay walaal magacaaga magacaygu waa axmed maxamed cabdi axmed jawhar axmedow waxaad ka mid tahay jaaliyadda maanta halkan lagu caleema saaray xubnaheeda kala duwan xubintee baad adigu qaabilsan ama booskee baad u taagan anigu waxaan ku magacaabanahay golaha marjaca xubin ka mid ah ayaan ahay ee jaaliyadda hanover waa tahay jaaliyaddan waxay ku soo aaday baa la leeyahay xilli loo baahnaa oo baahi xooggan ay u qabeen inay helaan dadka gobolka nider section jaaliyad noocaani oo kale ah maxay ka caawin doontaa bay kula tahay arrintaas waa arrin muhiim ah jaaliyadda hanover horta guud ahaan soomaalida qurbaha joogta gaar ahaan kuwa jarmalku way u baahan yihiin inay samaystaan jaaliyado noocan oo kale ah oo tayo fiican leh oo masaalixdooda ay ku ilaashadaan kala duwan si gaara midda hanover oo weliba aan dhihi karo nider section baan u soconaa inaan tagno insha allah waxaa ugu weyn oo rabnay inaanu ku dadaallo inaanu wixii baahiyo ah ee kala duwan ee shacabka reer hanover iyo nawaaxigeeda dadka degan baahiyahooda kala duwan oo ay qabaan inay ku wajahaan si mid ah oo midnimo ah inaanu garab ku siinno annagoo iswada haysanna waa midaan aan rabnay inaanu dhiiro gelinno shacabkana aan rabnay inaanu halkaas inaanu u wadno waa mahadsan tahay magacaaga walaal cabdinaasir macalin buraade cabdinaasir xubnaha jaaliyadda la caleemo saara ka mid tahay shaqo culus baa idin sugaysaa aduu booskee u taagan tahay qorshuhuuse muxuu yahay anigu waxaan ku jiraa qolada marjaca dambe waan ku jiraa qorshuhu muxuu yahay marjaca marka qorshuhu wuxuu yahay soomaalidu waa iska dhiban tahay degan waddankan khaasatan gobolka nider section ama magaalada hanover anugu dadkii hore waxaan ahay magaaladan loogu yimid marka waxaan go'aansannay inaan yani aan samaysano meel dhallinyaradu isugu timaado oon ku midaysannahay oon carruurta qur-aanka ku baranno oon af soomaaliga ku baranno oon kaljarka soomaaliga ku barno
oo annaga xataa wixii waxyaabaha dhinaca dawladda naga soo galo amba aan xaq u leenahay xaqayna aan ku soo dhacsanno waa tahay marka muddo joogaa tiri Jarmalka gaar ahaan gobolkan Niedersachsen magaaladiisa caasimadda ee Hanover bal jaaliyadda hadda la dhisay horay isku dayaa jiray oo la damcay jaaliyadda in lagu dhiso ma aysan shaqayn ma suura gelin bal dhalinyarada maanta loo soo caleema saaray in ay hogaamiyaan jaaliyadda Hanover ee gobolka Niedersachsen gaar ahaan magaalada Hanover adigu ka shakhsi ahaan see u aragtaa maadaama meeshan muddo aad ku nooleed wallahi nin waan ku faraxsanahay waxaan u arkaa dhalinyaro wadi karto horumar yani horumari karto inay tahay dhalinyarada waa rag badan oo qan u leeyahay waragan waa niman yani aan ku kalsoonaa maanta inay yani shaqadooda ka soo bixi karaan amba rag kalsoon lagu qabay yihiin sidaas darteed waan ku faraxsanahay nimankan noo aha gudiga noo qabtaan waa mahadsan Cabdinaasir walaal magacaaga Cabdifataax Ismaaciil Cabdifataax jaaliyadda maanta waa la caleema saaray oo halka dad badan ay isugu yimid gobolada kala duwan Jarmalka laga yimid mas'uuliyad culus baa idin dhiibay bal adigu booska aad u taagan tahay iyo bal waxa qorshaha uu yahay adoo noo gudagalay anigu waa jaaliyadda waxaan ahay khasnajiga marka adigu hawshan loo dhiibay waa hawl culus waxa weeye waana hawl xilkeeda wata insha Allah waxaan ilaahay ka baryaynaa xilka insha Allah lagu asturo ilaahay waxaan rajaynayaa sidoo kale inuu ilaahay idinku guuleeyo Soomaalidu inta badan khilaaf lagama waayo maanta halkan dadka inta leeg waxay isugu yimaadeen oo gobolo kala duwan looga yimid dad baa hadhowdii yani tafaraaruq ama waxyaabo kale ama Soomaalida wixii dalka loogu soo tagay wax la mid ah keenayo see arinta iyada aad kula muuqataayo bal markaad xaaladda Soomaalida iyo isku fiirisay iyo jaaliyadda halka lagu dhisay maanta wallahi hawl waliba horta waxay leedahay dulqaadkeeda haween kulli waan wax badan waa nagla kulmayna ama dhib ama wax wanaagsan noqoto ama cidna raacsan ama cidna goorta maanta si inaan u dhabradeegnaan u baahan insha Allah hawshan ilaahay lagu asturo saa hore u sheegtay dhalinyarada aqoon badan u leedahay halkan gudiyada kala duwan loo magacaabay oo dadku ay u codeeyeen ma kula tahay inay gudan karaan mas'uuliyadda inta leeg insha Allah waa ku rajaweyn sidoo kale baan waayahay magacaaga walaal waa ugaas Mustafa Cabdullaahi Shire waa ugaaskii magaalada shanta Soomaaliyeed Hanover waa soo dhaweynaya jaaliyadda cusub waa markii ugu horeysay ummad Soomaaliyeed oo reer Hanover oo jaaliyad noocaan ay meel isugu timid waan rajaynayaa oo aad waxaan ugu rajaynahay inay jaaliyaddan noqoto tii noo hargasha tii magaalada waxa weeye ummadda Soomaaliyeed midaysa waxaan leeyahay waxa weeye Soomaali waxa weeye waa ina deeqda qabiil iyo waxyaabo kale inama deeqaan Soomaalinimadeena aynu meel kasta ku marno kuna midaysnaano waxaad ii sheegtay magacaaga inuu yahay ugaaska shanta Soomaaliyeed dadku ay ku yaqaaniin shanta Soomaaliyeed ma ku heshiin kartaa jaaliyadda shanta Soomaaliyeed baan ku heshiisinaynaa insha Allah ta'ala waana ku heshiinaysaa diyaarna waana habeenay baan u istaagaynaa in shanta Soomaaliyeed la mideeyo oo ay mid noqoto annagu dalkii ma joogno waxa dalkii yaal iyo magaraysa waxa weeye iyo nawaaxigiisa waxa weeye annagu waxaan ka joognaa Yurub waxa muhiim inoo ah waxa Yurub marka dadku waa isku dan hal dambe wadaagayaan waa mahadsan tahay magacaaga walaal magacayga waxaa la lahaa Axmed Xamed Bootaan waxaan ahay afhayeenka jaaliyadda maanta la asaasay waxaan ahaa raggii fikirkan keenay in jaaliyadda la asaaso dhalinyaradii keentay maadaama markii dambe aan ballaarino odayaal iyo akhyaar badan aan la tashanay waxay noola muuqatay jaaliyad taasoo kale markii aan samayno inaan wax badan qaban karno saa darteed baan waxaan nagu kaliftay inaan maanta ummadda intaa laga isugu keeno Hanover afhayeen Axmed waxa ii sheegtay inaad afhayeenka tahay waxa jiray rag kale oo horay wax u dhisay oo jaaliyada iyo isku dayay oo odayaal ay dad hore oo halka deganaa oo loogu yimid oo Soomaali ah oo muddo fog ka hor halka soo degay dadkaas oo idil taladii lagu dhisay jaaliyada ma laga qayb gelin aad iyo aad su'aashaas aad very important ah weeye dadkii qodobadeeda xataa waa ku jira dadkii naga soo horeeyay oo aqliga saaxiibka u ahaa dumarka hadday noqoto dadkii wax bartay dhinac walba waa galay odayaasha magaalada deganaa markii aanu xoraan badan sameynay dad badan la tashanay waxa noo soo baxday inaanu wax dhaqaajin karno waxna sameyn karno ayagina waa nagu taageereen waa tahay hadda qorshaha muxuu yahay xagee loo duulaya hadda waxaan naga go'an inaanu jaaliyadii kicinno ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto aan isugu keenno inaan noqono dadka wax la qaybsado sida jaaliyadaha ka dhisan Germany si ay dawladdu noo uga noqono niman firfircoon oo danaha naga gala Soomaalida aan ugu xalisano kaasi wuxuu ahaa afhayeenka jaaliyadda cusub waa maasanta Axmedow magacaaga walaal magacaygu waa Maxamed Baashe waxaanan ahay xogayaha guud ee jaaliyadda halka Soomaaliyeed maanta la aasaasay waa tahay xogaya shaqo culus baa ku taala kaydinta xogo badan iyo Soomaali baa ku taala qorshaha muxuu yahay jaaliyaddan see u aragtaa markaad qaabka loo dhisay adeeg
wallaahi jahliyado hore oo Hanover laga dhisay waanu joognay laakiin tan way ka duwan tahay tan waxay kulmisay ummadda Hanover deganeed oo dhan ee Soomaalida ahaa dhalinyaro waayeel dumar caruur waad u jeedaan indhihiina waxa weeye waxii oo dhan maanta halkan ku kulmay waxaanu jecelahay insha Allah intan inay ka sii badnaato oo ay Soomaali inta naga maqalna ay timaado wax qabadkeeda iyo hawsheeduna insha Allah markaan imanka asaaskeeda iyo tiirarka u taagnaabay soo kordhi doona insha Allah waa maasan tahay magacaaga walaal magacayga liibaan cumar aadan oo ku magac dheer liibaan seega waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda waa tahay liibaan maanta halkan waxaa ka dhacday xaflad ballaaran Soomaali kala duwan oo ka timid gobolada Jarmalka badankood gaar ahaan gobolada dariska la ah Hanover baa halka isugu yimid iyo dadkii reer Hanover jaaliyaddan la dhisay bal wax ma ka bedeli doontaa wacyi uu ku sugnaa gobolka Nida section si weyn waa hadduu alle idmo horta wax walba dhanka ilaahay bay ay ka sugnaadaan jaaliyadda horta waxaan ka mid ahaa aniga aas-aaskii koowaad 7 qofood oo ay dirsatay shacabka Hanover degan oo kow aan shirinay kana soo shaqeeyay gobasha aad arkayso iyo ii sheeg maamulka iyo wixii aan soo dhisay oo dhan marka waa loo dhan yahay midaan way mid shaqaynayso waaye hadduu alle idmo waa ka shaqaysiinaynaa wayna midaynaysaa waxaa ka muuqato shacbiyadda joogo meesha joogto waa uga jeedaa insha allahu tacaala way soconaysaa annagana waxaan isku dayaynaa in aan socodsiinno oon ka miro dhalno hadduu alle idmo sidoo kale saasaan rajaynayaa in uu guulaysto dadaalka intaa la eg waxa lagu bixiyey waxaan jeclaan lahaa sidoo kale inaan ku weydiiyo Soomaalida khilaaf lagama waayo haddii adigu tusaale ahaan booska aad taagan tahay ee gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda ay dadka qaar u arkaan inaadan u qalmin inaadan hogaamin karin maxaa ku qorshaa ma ogoshahay inaad tanaasushay mise sida dadka qaar ee xilalka ku dhiga waad ku dhigi doontaa maya kafta ku weydiinaya maya kaftan maaha waa midda jirto meeshaan heerkii dimuqraadiyadda baa loo gudbay ninkii wax qaban kara baa ummadda Soomaaliya hogaaminaya aniga shakhsi baan ahay haddii loo arko inaan wax qabo waayo oo xilkaas aan ka bixi waayo waxaan u taaganahay si daacad ah inaan xilkaas iskaga dhiibi doono oon raalli ka ahay ninkii bedeli doono ama gabadhii bedeli doono inaan booskaas ku wareejiyo diyaar bay iga tahay marka guddiga la soo magacaabay halkan ku sugnaa maanta kulli wada shaqayn fiican baa ka dhaxaysa Sooma aad weyn guddigu laba qaybood oo kala yahay guddiga fulinta iyo guddiga marjaca guddiga marjic waa shuuradii iyo kuwana waa nimankii socodsiyaha marka aad bay wada shaqeynaa dad fahansan oo magaalada wada joogay waaye mid lagu soo qoosnay intii dadkii waxgalkoodii baa iskugu timid waa maasan tahay magacaaga walaal magacayga bismillaahir rahmaanir rahiim magacayga anigoo ku bilaabay Ridwaan Cabdiraxmaan Jaamac ku magac dheer Gaafane bismillaahir rahmaanir rahiim anigoo magacayga ku bilaabay Ridwaan Cabdiraxmaan Jaamac ku magac dheer Gaafane waatahay Ridwaan jaaliyadii maanta waa lagu dhawaaqay oo xubnii waa la doortay halkan waa la soo istaajiyay oo bulshadu way is arkeen reer Hanover reer Nida section waxay doorteen dad dhalinyaro ah oo aqoon u saaxiib ah bal qorshaha jaaliyaddan iyo adiga booska aad uga taagan tahay wallahi ordo jaaliyadda waxaan uga taaganahay anuu xubin ka mid aanahay maaragtay dhalinyarta iyo maaragtay hawsha la soo abaabuleeyo si fiican baan soo dhaweynaynaa si fiicanna u socotaa waxaan leenahay gacmo furo ku soo dhawaada waa maasan tahay gabagabadii annagoo taagan wada shaqaynta dhexdiina see noqon doontaa bay kula tahay walaal mar kasta khayr baan rajaynaynaa adu mar kasta waa maasan tahay magacaaga halo assalaamu calaykum magacaygu waa axmed maxamuud axmed ku magac dheer haykal waxaan ahay odayaasha Hanover ku nool aad baan u soo dhaweynayaa arrintan maanta halkan ka qabsoontay raggii hawshan ku jiray ee soo agaasimay ayaan ku jiray ee odayaasha ka ahaa aad baan u soo dhaweynayaa waxa maanta halkan nooga qabsoomay haddaan odayaashii baan ka mid ahaa tiri Hanover waxa jooga dumar badan may kaalintii dumarka ima muuqatay dumarkii waa joogaan laakiin mikrofoonka ayaan lala dhex qaadin taas ayaan filayaa dumarkii way joogaan calaa kulli xaal waa tahay jaaliyadda bal odayaasha haddii aad ka mid tahay magaaladan qaabka lagu dhisay iyo qorshaha waxa uu yahay bal haddaad wax nooga sheeg wallaahi niyow jaaliyaddan haddaan kaaga warramo xaalkeeda iyo qaabka micnii loo dhisay dee waad dareemi kartaa dad badan oo yacni meel isugu yimi oo Soomaaliyeed dee waa inay aayahooda ka tashadaan oo ay micnihii wixii u fiican dee iyaga unbaa garanaya ma garatay marka taas baa micnihii in micnii danahooda laga wada tashado arrimo Soomaaliyeed sidii micnihii masaajid loo heli lahaa
sidii micnihii arrimo bulsho looga shaqayn lahaa iyo howlo kaloo badan waa tahay waa mahadsan tahay waqtigoona hay awoodii magaca walaal aniga waxaa la yidhaha ismaaciil daar maxamed ismaaciil jaaliyadda lise waragta jaaliyadan aad baan u soo dhaweeynaa annaga haddii ka dhalinyar ahaan Hannover dadka degan haddaan ka mid nahay aad iyo aad baan u soo dhaweeynaa iyo wax badan buu naga maqnaay inay noo soo celin doontaa laga yaabaa saas leena waa tahay waa mahadsan tahay boqolkiiba boqol afka mayga rabaa afka mayga kalaada magacaaga iyo jaaliyaddan si u aragto noo bilow horta magacay Anwar Sheekh Abdullah ayaa la yiraahdaa jaaliyadu mayn aragay safaylaan aragay way community Soomaali oo la dhisiyo markuu ana taageero ka qasbana way community shacabka aan baahan bulshada Soomaalida oo jarmalku nool eedan ka baahansan baahidaasi maxay tahay marka baahida walbadan oo yani oo may jirto oo dhibaatooyin oo jarmalka la kulmiya jirta adoo Soomaali ee tamay la kaliya Soomaalinimada ma aqoonsanini adoo awlaadkii ka qalatay meel kaliya unaga passport ma helo korna way Soomaalinimada ma aqoonsanini la kare markuu dhibaatooyinkaas jaaliyadii oo caawiya soo malahay marka ujeedada jaaliyadda oo samaysteen waxa weeye si arrimahaas oo dhan ay wax uga qaban lahayd si xuquuqda dadku ay weelaan si xuquuqda dadka qarankii dhibaataysan dhibaatada kibiyaankii abugaatan weydiyaan كيف الله قدوة خلافات حتى خلافك أو قويسك حتى إني وحلي كرنا من سلام. إسقاط قمصك الصومالي ده حدا ذكرنا أي سواء كويشين كذي سوارك. كونستيشن كبهول لن أتكي شرعي هول لن أتكي شرعي هول لن أتكي ميلك يا أبا إنجلاس نم بابايان مرور أو جريدة تسوي شرعي لن أتكي واجب. عاوق باقي للمركز الصومالي إسقاط قمصك. ما ينك باقي لن كي حمال هل بدلوا هو لين هرم وذا ولا يكلين هرم وذا نبدأ الناس اللوج له. كان ووجه عصب أو أي سمينا يعني الصومالي ده كنا جرمالكا جودهان جارهان قبلها وككوبي هاي dalkan oo ka kooban ilaa 16 gobol waxa soo kordhaya maalin ka dambaysa dhismaha jaaliyad cusub Soomaalida oo faantay ahnaanka nolosha iminka ee dalkan Jarmalka iyo iyaga oo ogaaday in aan midnimo iyo wadajir dhexdooda la'aantooda aysan waxba shaqaynayn waxay ku baraarugeen inay sameystaan ururo ama jaaliyado ay ku midaysan yihiin si ay u dhistaan noloshooda ay u raadsadaan xuquuqaha ay leeyihiin iyaga oo isbarbar dhigaya ama la simaya dadka iyaga la mid ah qowmiyadaha la mid ah ee ka yimid dalalka kale ee qaxootiga ku jooga halkan dadkooda Soomaalida degan Jarmalka ayaa muddo kala qaybsanaa balse iminka waxay u muuqataa in arintaasi kala qaybsanaanta laga gudbay oo ay dadka maalintu ka dambaysa ay ku midoobayaan in ay fikir ku heshiyaan oo ay wax wada sameystaan si nolol fiican ay halkan uga sameystaan Axmed Nuur Ibrahim Hannover سحول حول العين وهوديه حواليه ذا دمر انتحيه ونخل هدي ليه سحول حول العين وهوديه حرير لغو دالي حالا حديقانا غيركيو حيدارو راهاي وحتاي حرير لغو دالي حالا برشاتها حيلاتنا ما بحبك برشاتها حيلاتنا الله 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 حلوة ذان جيدين كيغا حاجانيني ما بحبك برشاتها حيلاتنا ولا بحبك برشاتها حيلاتنا
حشاي أديقونا حمدها حناني أحديقا